ciidamo badan oo ka tagay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Jawhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Ciidamadan ayaana ah kuwo la sheegay dadku ay aad u hadalayaan oo ku cusub deegaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Jawhar ayaa sheegay in ciidamo badan oo ka tagay Muqdisho ay gaareen maanta magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan oo safar dhulka kaga ambabaxay Muqdisho ayaa maray wadada xiriirisa wadada laamiga isku xirta Muqdisho iyo Jawhar. Lama oga ujeedka ay ciidamadan u gaareen magaalada Jawhar, hase yeeshee maalmihii la soo dhaafay waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya inuu bilaabanayo ololaha doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama mudaxileedka xubnahaasi ay ka hartay wax ka yar 45 cisho. Magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa hadda ka maqan 3 mas-uul ugu sarreysa maamulkaasi, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mas-uuliyiintan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu jiray khilaaf hoose oo ka dhexeeya xubnaha maamulka Hirshabeelle, taasoo keentay in la isku khilaafo qorshaha muddo kordhin loo sameynayo ama muddo kororsi ay doonayeen in hoggaanka ugu sarreeya Hirshabeelle ay sameystaan si lagu gudbo marxaladda doorasho ee guud ee tan dalka u galayo kadibna tooda ay dambeyso. Hase yeeshee khilaafkaas ayaa la sheegay in weli aan la isku fahmin doorashada, taasoo keentay in hadda uu soo baxo olole doorasho oo Jawhar ka bilaabanaya. Waqtiga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Galmudug ayaasna la shaaciyay tani markii doorashada ay dhacday kadib xildhibaanada ayaa fasax iska galay. Guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta Axad shaaciyay waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada ayaana fasax ku jiray tani doorashadii qorqor. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug uu furmi doono Khamiista soo socota kuna beegan 27-ka bisha Agoosto. Fariintan oo loo diray dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ugu baaqay dhammaanba xildhibaanada ka maqan magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda Galmudug in si degdeg ah ugu soo laabtaan magaalada si u bilaabanayo fadhiyada baarlamaanka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe haddii aan eegno maanta dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jabada Hoose isagoo dhowrkii ciishe ugu dambeyna ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas safar dhanka caafimaadka u joogay. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka. Madaxweynaha ayaa maalmihii la soo dhaafay safar caafimaad u joogay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyagoo aysan jirin faahfaahin badan oo laga bixiyey xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe. Labada madaxweyne ku-xigeen ee koowaad iyo labaad ayaa dhowrkii ciishe ugu dambeeyay Kismaayo ku sugnaa, kuwaaso hoosha sii waday. Jubbaland ayaa qayb ka ahday mas-uuliyiinta sida weyn kaga soo horjeestay heshiiskii Dhuuso Mareeb ee doorashada, inkastoo la filayay in madaxweynaha khudbad uu jeedin doono Axmed Madoobe kaga hadli doono xaaladaha siyaasadeed iyo shirkii Dhuuso Mareeb ayaa uu ka baaqsaday ka hadlidda guud ahaan baarimahaas. Guddoomiye degmo ayaa ka badbaaday qarax maanta lagula eegtay magaalada Muqdisho, faahfaahin ayaana ka soo baxaya qaraxaasi khasaaraha uu geystay Cabdiqaadir Jakaart ayaa dhammaystiraya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa wax uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta ee injineer Yariiso X Konis degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale xilli la sheegay inuu ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee Konis oo ay ka socoto ciyaar u dhexeysa koox ka socota degmada Yaaqshiid iyo koox kale oo ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir. Goob joogayaal ayaa waxay idaacadda Rasaal ee magaalada Muqdisho u sheegeen in qaraxaasi ay ku geeriyootay hal ama uu ku geeriyooday hal qof oo ahaa wade mooto bajaaj, halka ay ku dhaawacmeen labo ruux oo kale oo shacab ah, kuwaas oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho si loogu daweeyo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee qaraxa la eegtay Muuse Geese weli kama hadlin qaraxaasi, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgal aan wax natiijaha ka soo bixin. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadii la soo dhaafay waxaa ku soo batay qaraxyada miinada ee nooca dhulka lagu aasa ah, iyadoona inta badanna ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana inta badan qaraxyadaasi mas-uuliyadooda sheegta ururka Alshabaab.
shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waagaag wali warkeenii ayaa dhigaysanaysan. Dood ayaa ka taagan heshiiska doorasho ee dhuuso maraab iyo guddigii doorashada ama guddiga doorashada ay taabeen ka shaqeeyaan heshiiskaasi maadaama guddiga doorashooyinka qaranka la sheegay in hadda ay ka shaqeynayaan. Badi dadku ay sheegayaan in sharciyad badan aysan u haysan doorashadan maadaama guddigaas hoosha loo xilsaaray ee qabasho doorasho qofi coda. Warbixintan waxaa soo koobaysa wariyaheena Shukri. waxaa weli ay dood ka taagan tahay heshiiska doorashada ay dhowaan ku gaareen magaalada dhuuso mareeb ee caasimada galmudug kadib shir ay yeesheen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed heshiiskaas ayaa siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada qaarkood waxa ay sheegeen in nooca doorashada ay madaxda qaateen uu yahay mid aan xilligan ku habooneyn islamarkaana ay muhiim ahayd in wadatashi dheer laga galo maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah doctor xasan sheekh cali nuur oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa qaba in hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirkii dhuuso mareeb saddex inuu yahay mid u dhigan sida doorashada mareykanka oo kale waxaan ku dhaaf doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhaahdeen ciwaan uga dhigeen waa kana dokumentigu waa hor yaalaa electoral constituency caucus doorasho waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka maraykanka doorashooyinka hordhaca ah oo waa maxay laba nin oo isku xigbi ah ayaa la tartansiyaha si ninka fiican loo qaato taasna soomaaliya kama soo socoto oo soomaaliya waxaa loo tartansiya inaad doorashada aan gelayna waa doorasho kama dambeysa oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo marka waxaan gabgabtaa oo mataqaana adina dadka waqtiga looga qaada maaha model jira maaha aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda ogsoonow jaamacadda anaa ka dhiga shahaadada doctoratekan anaa ku haysa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa munaasabad lagu soo xirayay shirkii dhuuso mareeb saddex ka sheegay in doorashada looga baahan yahay inay dardargeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ha yeeshee su-aasha ay tahay maadaama sharcigii doorashooyinka way ansixiyeen baarlamaanka labada aqal uuna saxiixay madaxweynaha kuna qornaa doorasho qof iyo cod ah maadaama meesha laga saaray sharciyadda ay ku shaqayn karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran alxamdulilaah waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay habeenno badan aan u dhafarnay wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxa weeye waa shir doorasho federaal level ah maaha state level haddii marka federaal level uu yahay oo heer federaal uu yahay maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay maxaa yeelay ma aha state level maaha iyagu walaalahay ee madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan u hogaamiyo waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa badankood soo dhaweeya qodobadii ka soo baxay shirka balse ay barbar socdeen in la doono xubnaha ka maqan shirka dhuuso mareeb ee madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland doctor xasan sheekh cali nuur ayaa ku taliyey in la dhiso guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka maadaama guddiga madaxa bannaan uusan sharciyadooda ahayn ka shaqeynta doorashada dadban ee lagu heshiiyey guddiga doorashooyinka qarankana looguma teligelin inay qabtaan doorasho dadban looguma teligelin marka waxaa loo baahnaay madaxweyne farmaajo dadka inuu runta u sheego waxaa kaleetoo loo baahnaay haddawse dadka runta u sheegayn dadka la jooga inay yidhahdaan mudane madaxweyne intaan ka badano mustaqiila dadka uma sheegi karno xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay sidaana madaxweyne run maahane dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka soomaali runta lagala hadlaa loo baahnaay dadka in la jahawayo wareeriyo loo baahna aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga waxaanina siyaasad kuma dhisna waa rabitaan gurcan iyo mataqaanaa kardajeer waaye wax shaqaynayna ma aha wax kasoo qaadna ma laha dhalidna ma laha wax jira maba ahaba forbal jira maba ahaba gilbisuba inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa buwaagtay ku qoran tahay googlekaa laga heli karaa websaday ku jiraan waxaanina wax jira maahane
waa wixii inta cadeyska iyo wixii umada lagu lugaynayo dhowrkii bilood ee la soo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah hayeeshay cadaadis badan oo ku yimid kadib uu aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay walow ay jiraan dhinacyo aaminsan in hanaanka doorasho ee dalka uu weli qabyo yahay oo maasota shukri Puntland ayaan eegi doonaa markan maamulkaas Puntland ayaa go'aanka ka soo saaray amniga magaalada Boosaaso dhowrkii cishay ugu dambeeyay dilal ay ka dhacayeen howlgal ay booliisku ay sameeyeen ayaana amarkaas lagu soo saaray gobolka Bari Raxmaan Maxamed ayaa eegaysa Guddiga amniga gobolka Bari ayaa maanta oo xad ah kulan la qaatay saraakiisha iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka Bari taas oo looga hadlayay dardargelinta amniga guud ee gobolka Bari taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari gaashaan la sare Hussein Cali Maxamuud ayaa sheegay in saraakiisha amniga gobolka Bari lagu awaan marin doono qofkii ka soo baxay shaqada ay bulshada u hayaan isagoo ugu baaqay in cadaalad loo sameeyo bulshada saraakiishana ay ka fogaadaan musuqmaasuq sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in si wada jir ah looga hortago dadka falalka amni darro ka wada gaar ahaan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo weeraro kala duwan ka geysta gobolka Bari waxaan isugu nimid shirka golaha amniga ee gobolka Bari waxa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo gudoomiyasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari degmada Boosaaso degmada Iskushuban degmada Qandala degmada Carmo degmada Ufayn iyo degmada Balaridin lixda gudoomiye degmo iyo lixda taliye saldhig iyo dhamaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxa la isugu yimid maanta gobolka xafiiska gobolka halkaas ayaan shirku galay waxaan shirka gudoominayay gudoomiyaha gudiga amniga gobolka Bari mudane Cabdi Samad Yuusuf Maxamed waxa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ila degmo ila tuulo waxaan go'aan ku gaaray oo shirka ka soo baxay dhowr arimood afar wax ila shan qodob ka soo baxay shirkaas shanta qodob shirka ka soo baxay waxa kamid ah qodobka koowaad xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah qodobka labaad wada shaqeynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka qodobka saddexaad xoojinta la dagaalanka kufsiga maandooriyaha iyo dhalinyarada falalka amni darrada ku hawlan qodobka shanaad qodobka afraad dabar goynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka la dagaalanka ama dabar goynta ba dabar goynta in la dabar gooyo ayaxa iyo xaalufka xaalufinta deegaanka qodobka shanaad dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan sida daraadeed waxaan rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood degmooyinka ka tirsan gobolka Bari gaar ahaan dhulka Buurleyda ah ee galgala ayaa waxa marka qaar weeraro ka dhan ah ciidamada Puntland ka geysta Al-Shabaab